السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوداش قيمة بدن وسلامتين مال كستو الدنيا دافع كجوكتان سيدو كالعيد مبارك كل عام وأنتم بالخير يعني ليهين داوداش قيمة بدن كسو دوادا برامج كينا أخبارات أفلام تقدم بي أنا قو كسو قادم دون رنكاس بولويد كونفور هندي دمان شركة كجر رنكاس هندي أي وحل دون نمات برامج كينا داوداش قيمة بدن أنت نقولو قلين برامج كينا مركو كسو دوادا channel كين fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato janaalkeena fadlan subscribe noo saar like saar muuqaalkan waayo dad badan ay gaarayaan aragtadaana comment noogu reeb daawadayaasha qiimaha badan aan ku bilaabno qodobkeena koowaad Ajit Kumar ayaa la sheegay inuu duubis ku bilaabi doono filimkiisa 61 bisha Oktoobar sanadkan 2021 daawadayaasha qiimaha badan Ajit Kumar wuxuu ka mid yahay subarsaarada ku reer koonfur Hindiya qaasatan reer Tamil sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan jilaagan ayaa hadda duubis ku wada filimkiisa Balimey sidoo kale filimkan waxaa director-ka ninka lagu magacaabo Vinod warar xan ayaa daawadayaasha sheegay in Ajit Kumar filimkiisa wili magaca loo bixin hadda loogu yeeray 61 duubis ku bilaabi doono bisha Oktoobar sanadkan 2021 sidoo kale filimkan waxaa director ka noqon doona ninka lagu magacaabo Vinod sidoo kale director-kan Vinod ay isla shaqeyn doonaan ninka lagu magacaabo Ajit Kumar markii saddexaad maxaa yeelay hore wuxuu u sameeyay filimkiisa Narkonda Bravai sidoo kale hadda waxay isla soo wadaan filimka Balimey waxayna iskala shaqeyn doonaan filimkiisa 61 aan wali magac loo bixinin sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan wararka waxaa intaas aan ku sii dari karnaa actor Ajit Kumar filimkiisa Balimey soo saare ka yahay ninka lagu magacaabo Bonnie Kapoor sidoo kale filimkan waxaa director-ka ninka lagu magacaabo Vinod sidoo kale filimkan waxaa muuqaalo muhiim ah ku leh Homa Qureshi sidoo kale waxaa filimkan ka soo muuqan doona oo door wax leh ka qaadan doona shactaroolaha laga dambeeyay ninka lama waa ninka lagu magacaabo Yogi Babu sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan filimkan Balimey waxaa la daawan doona dhamaadka sanadkan 2021 kana waxaan war farxad leh u haynaa taageerayaasha atriishada lagu magacaabo Anushka Shetty maxaa yeelay atriishadan ayaa dhawaan aan lagu arkin saaxadda film jeesta ugu dambeyn atriishadan ayaa markaan saxiixatay filimkeeda cusub daawadayaasha qiimaha badan atriishadan ayaa saxiixatay film cusub sidoo kale filimkan waxaa lagu magacaabaa Miss Shetty sidoo kale wararka waxay intaas ku darayaan in filimkan uu director-ka yahay ninka lagu magacaabo Mahesh Rai sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan waxaa la ogaaday in filimkan Anushka Shetty ay ku jili doonto haweeney 40 jir ah jacayl xad dhaaf u qaadi doonto wiil 25 jir ah ugu dambeyn daawadayaasha qiimaha badan atriishada Anushka Shetty ayaa markaan big project gacanta ku dhigtay maxaa yeelay dhawaan saaxadda lagu markin film jelista waa ka xunnahay daawadayaasha qiimaha badan maxaa yeelay Noora Fatiha ayaa dhaawac soo gaaray xilli ay duubaysay filimka Puj the Bride of India sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan filimkan Puj the Bride of India waxaa hogaamiye ka Ajay Devgan sidoo kale waxaa door muhiim ah ku leh Sanjay Dutt sidoo kale filimkan waxaa qayb ka ah atriishada lagu magacaabo Sonakshi Sinha aan soo laaban markaan Noora Fatiha ayaa dhaawac dhanka wajiga ka soo gaaray xilli ay duubaysay ficil action ah sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan wararka ayaa intaas ku darayaan qolyaha iskale filimkan inay go'aansadeen dhaawac soo gaar atriishada markii ay duubaysay ficilka halista ah in ba filimka lagu soo daro maxaa yeelay waxaa soo gaaray dhaawac daawadayaasha qiimaha badan dhanka kale maanta social media waxaa haysta ninkii Farhan actor ahaa maxaa yeelay wuxuu barahiis akoonada ku leeyahay social media uu soo dhigay sawir dadka soo jiitay sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan sawirkan ay saddex marxaladood ku sugan waa mar culeyskiisa wuxuu gaaraa 69 kg oo ah mar uu leeyahay abiskiisa sidoo kale marna kg-giisa wuxuu tagay 85 kg wuxuu deystay calool sidoo kale mar wuxuu tagay 76 kg wuxuu noqday fit sidoo kale abiskiisa banaanka ayuu keenay muruqiisa banaanka ayuu keenay sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan ku darsada xaaladahan uu maray jilaagan wuxuu ku soo bandhigi doonaa filimkiisa Tufaan sidoo kale filimkan Tufaan waxa laga daawan doonaa barta Amazon Prime Video sidoo kale filimkan Tufaan Farhan actor wuxuu ku jiri doonaa boxer ama feeraryahan ayuu ku jili doonaa markaan daawadayaasha qiimaha badan waxaan war farxad leh u haynaa taageerayaasha Suuriya filimkiisa afartanaad ayaa laga soo bandhigay kaartadan aragtana ka muuqata ayaa laga soo bandhigay daawadayaasha qiimaha badan superstar-kan lagu magacaabo Suuriya filimkiisa ugu dambeeyay waa filimka lagu magacaabo Suuriya Batru sidoo kale filimkan jilinkiisa iyo qaab jilinkiisa aad ayaa loogu amaanay sidoo kale filimkan dunida daafaha caalamka ayaa aad loogu jeclaaday sida daraadeed daawadayaasha qiimaha badan jilaagan ayaa taageerayaashiisa culays fara badan ku haya in filimkiisa afartanaad ay wali magaca loo bixinin inuu ka soo bandhigo kaarton sida daraadeed Suuriya ayaa maanta kaartan ka soo bandhigay filimkiisa sidoo kale filimkan wuxuu actor-kan xaqiijiyay in filimkan goosgooskiisa
uu soo bandhigi doono maalinta dhalashadiisa ku beegantahay maalin ka hor sidaa daraadeed daawadayaasha qiimaha badan jilaagan dhalashadiisa waxay ku beegan tahay 23 bisha aan ku jirno July sidaa daraadeed filimkan Suuriya filimkiis afartanaad waxaa goosgooskiisa la soo bandhigi doona 22 bishan sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan waxaa la xaqiijiyay in filimkan uu iskugu jiro film action iyo qayaan inuu iskugu jiro inuu yahay laga xaqiijiyay sidaa daraadeed daawadayaasha qiimaha badan waxaan sugnaaba waa goosgooska filimkan uu Suuriya laga soo bandhigi doono dhanka kale daawadayaasha qiimaha badan maxaa ka xiiso badan haddii la sameynayo filimka Hera Very qaybtiisa saddexaad Barish Rawna ama uu sabuuka ay xaqiijiyay dhamaadka sanadka in duubista filimkan ay bilaaban doonto daawadayaasha qiimaha badan filimka Hera Very qaybtiisa ugu dambeysay qaybta labaad waxaa la daawaday sanadkii 2006 sidoo kale waxaa jilaayaal ka Akshay Kumar Barish Rawal iyo Sunil Shetty sidaa daraadeed taageerayaasha adduunka ku kala nool ayaa rajeynaya in filimkan qayb saddexaad mar laga sameeyo sidaa daraadeed aktarka Barish Rawal ama uu sabuuka ayaa xaqiijiyay in kooxda iskale filimkan ay doonayaan ama ay qorsheynayaan in qayb saddexaad filimkan laga sameeyo dhamaadka sanadkan ayaa la rajeyn doonaa in duubistiisa ay bilaaban doonto dhanka kale daawadayaasha qiimaha badan Barish Rawal ama uu sabuuka waxaa haddeertan u diyaarsan filimkiisa Hangama 2 sidoo kale filimka Hangama 2 waxaa laga daawan doonaa barta Disney Plus taariikhda markay ku aasaysan tahay 23 bisha July isla sanadkan ama isla bishan ayaa la daawan doonaa sidoo kale filimkan Hangama 2 waxaa kala soo muuqan doonaan Mizan Joffrey iyo Shilba Shetty ugu dambeyn daawadayaasha qiimaha badan qodobada barnaamijkan ku soo qaadan doona waxaa kamid ah aktarka Sharonanda iyo Trishada Rashmika Mandanna ayaa duubis ku bilaabeen maanta filimkooda loo soo gaabo magaca MG filimkan ayaa loola jeedaa magac ahaan Adabalu Meku Johorlu laakiin waxaa loo soo gaabayaa AMG sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan Rashmika Mandanna iyo aktarka Sharonanda ayaa maanta duubis ka bilaabay filimkan maanta duubis ku bilaabeen sidoo kale filimkan duubistiisa jadwalka koowaad wuxuu ka bilowday magaalada Hyderabad daawadayaasha qiimaha badan waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeena sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan deeta marka kugu originalkeena soo boqonaysa fadlan subscribe noo saar sidoo kale muuqaalkan like saar sidoo kale share saaxiibada la wadaag sidoo kale aragtidaada comment noogu reeb sidoo kale waxaan leeyahay ciid wanaagsan kullu caam wa antum bil khair السلام عليكم ورحمة الله وبركاته